maanta waxaan arkayaa oo indhaheennu qabtaan wixii ugu xumaayd noloshayda inaan arko ayaan maanta ag taagannahay waxaan aragnaa xoolihii soomaaliyeed oo maxaabiis laga dhigay oo garaash lagu xareeyey ee la yidhi maxaabiis waaye ee iscunaya meydkoodii iscunaya ayaan aragnaa inta dhimatay iyo inta loola kalama yara waa kumayaallo gaaraysa oo haddii alla guro ee la yidhi sacuudiya laga soo celiyey waxaa la leeyahay dad masaariya ayaa gatay oo soo celiyey kadibna meeshan maxaabiis uga dhigay oo lo'daan waa xirantahay ayaa la yidhi waxaa la ii sheegay ilaa saddex garaash inay ku jiraan marka arrintan waxaan aaminsan lahaa waa marka koowaad waa arrin lagu dabar goynayo xoolaha soomaalida marka labaadna haddii alla guro ee waa arrin lagu xusuuqayo xoolaha soomaalida marka saddexaadna waa arrin lagu ceebaynayo xoolaha soomaalida lagu ceebaynayo kumanyaal dibidii ugu waaweyneed ah inta meel lagu xareeyo in la yidhaah maxaabiis waaye ee iyagu iscunaan wax la arkay oo la maqlay maahan waa dabargoyn la dabargoynayo xoolaha soomaalida waa dabargoyn kale oo la fulinayo ra'yiga sacuudiga ee dhahaya xoolaha soomaalidu waa jiran yihiin in xoolaha soomaaliyada la ceebeeyo ayaan aaminsannahay xoolahan wallaahi waad aragtaanin lo'daan waxay ku jirtaa muddo kolley badda kasoo degtay tii ay kasoo noqotay badda muddo waxaan umalaynayaa ilaa bil iyo bar inay tahay muddada ay kolley halkan ku jirtona waa taqriiban 2019 waad aragtaan iyadana sida maydkii iyo tan tacbaanka iyo siday isu dhextaan waxaa ku dhacday iyo cuno la'aan baa ku dhacday marka dhibtaas aad aragtaan xoolahan anagu runtii waxaanu ku leenahay lacag warbixinteeda guud waa laydin siiyey cidda leh waa laydin siiyey annagu haddeer buuqayga dadkan meesha hoganaya waxaan unahay lacagayoogi aanu kulahay waxaan u qaybsanahay qayb lacagayoogi baaqi xoolaha ku ahayd iyo qayb bal iyo caws ku leh arrintaan shalay ayay soo gaartay in dhibaatadan ay meeshan ka jirto kadibna saaka ayaan kusoo baxay inaga raggii mas-uuliyiin oo kale iyo idaacadda kulmiye waxaan aragnaa wixii naloo sheegayey iyo waxaanan bukuryoonba inay meesha ka jiraan weli nolosheenna ma aanaan arkin bahaayin xoolo ah oo ayagi naf iska dayayo iscunaya indhahana ma aanaan saarin musiibadaani musiibo ku ekaanaysa xeradan aan dhex joogno maaha musiibo soomaaliya oo dhan camiimaysa waaye sababtoo ah makhluuqa ilaahay subxaanahu wa tacala in la cadib ilaahay ma ogola haweeney ayaa diga baashii mukulaal xirtay oo ay cuntadii ay bannaanka ka doonanaysana ka joojisay iyaduna aan cuno siin ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuu ku cadaabay taariikhda intaan noolaa iyo intaan maqlana xoolo maxaabiisa maanan arag mana maqlo laakiin dad maxaabiisa waan maqlaa waxaad arkaysaan xoolo cuna waxaad arkaysaan xoolahan meeshaan ku baabaay dowladda soomaaliyeed madaxweyne xasan shiikh musharaxaynta xilka doona madaxda dalka xildhibaanada qaranka soomaaliya waxaan u soo jeedinayaa meeshaan masiibaa ka taagan in xoolahan loo soo gurmado oo maaragtay saddex aray ku xaraysan yihiin iyo kuwana waxay jiraan baadiyaha sida naloo sheegay meel meelahaana waa afar meelood waay